munaasabadda shaacinta urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliland ee aasaas ayaa lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda shaacinta urur siyaasadeedka aasaas ayaa kulmisay hal doorka dhalinyarada Soomaaliland. Siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoonyahanno, wax garad, haween iyo mudan kale oo tira badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadalka isaga kala danbeeyay Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Curaad Cabdirashiid Xasan Mataan, Xildhibaan Caydiid iyo Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud Xandulle oo dhammaantood bogaadiyay soo dhaweeyay urur siyaasadeedka aasaas iyo gudoomiye Caydirus Aadan. Haddii ay dhalinyarada Soomaaliland ee 1970 iyo wax ka badan lagu qiimeynayo hadday gartaan karaan urur aan la kala lahayn oo dadku leeyahay oo saakayna sharciga qoran haysaan bay ahayd. Haddii aanu sharci qoran, wax laalihi waxaa ku wada joogtaa ma jirto. Waa inuu cadeeya gobollada sida loo gelayo. Gobol waliba waa inuu madax banaan yahay oo guddidiisa iyo cid uu soo diranayo ururka uu si xor ugu soo dirtaa. Haddii suuqa maalinta shirleeyay looga yeelo oo ilaahay soo buuxiya ama yararka jaamacadda nooto doro looga yeelo ama dugsiyada sare ku jira oo la yidhaahdo kaal meeshay soo buuxiya gacantana ii taag urur habeen jira noqon maayo. Waxaad moodaa maanta inaynu ka horreynay 77 sano ka hor. Maanta oo la gaadhay waqtigii sharcigu jideeyey inay furmaan ururadu, farxad bay noo tahay in dhalinyaro badan ay hamigii kor u qaadeen iyo higsigii, oo haddii ay dib u joogeen ay maanta hore u soo fadhiisteen oo ay leeyihiin cidaanu ku hadlaynaa ma jirto, waqtigii la taliyeyna waa gaadhay, talada dalkana waanu ku durkaynaa, waana taa keentay in ururo badan oo dhalinyaro ahi ay maanta abuurmaan ama samaysmaan. Waxaa ka mid ah ururka maanta aynu joogno ee aasaas. Waayo-aragnimadeedaan leenahay maanta waxaan filayaa in laga gudbi doono haddii alla yidhaah talada ugu muhiimsan ee laakiin meesha taale waxa weeye dhallinyarooyinkaasi haddii aanay quwaddooda midayn oo aanay meel isugu keenin ninba meelba lagu cunayaa sidii horeba u dhacday. Marka waxaan maanta u eebi inaan hambalyeeyo ururka aasaas iyo inaan maxaa idhahdaa bogaadiyo hamiga iyo isqimaadinkooda iyo dadaalka ay sameeyeen ilaa iyo halka soo gaarsiiyeen oo uu hormuudka yahay Caydirus. Waxaan u imiday inaan fariintaa kale gaarsiiyo ah war waynu isu wada tashani, waynu isu imani kale bilba nima meel lagu cuni maaye waa talaynu wada yeelan haddii aan laydhaa. Laba goor buu ururada la kulmay, labada goor midnaba ururadii iskood ma garaysaa si kalsoonia isu magacaabay ee dareenkooda iyokooda ku dhacuriyay inay hogaamiyeyaasha maanta ay isu taagaan midna ugumu yeeli. Macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay Muuse wuxuu doonayaa inuu inoo sameeyo cid isaga ag taagan oo malxii siyaasadda uga ah. Siyaasadda Soomaaliland maanta uma baahna malxiis isaga malxiis u noqda oo sacad ka daba garacay. Waxay u baahan tahay siyaasiyiin ku yidhaahda waa joog markuu qalday qalabka ka qabta. Waxaan rajeynayaa ragga maanta war fadhiya inay kuwa noqon doonaan. Waan idin ducaynaya dhammaanteen. Dhalinyaro idinka 77-na xisbi ururkaa leedihiin maanta waa ururkaasi aasaas weyn. Haddii aan been la isku sheegay kaasaa maanta aynu leenahay, kaas ayaynu insha allahu soo saaranaynaa. Waxaan insha allahu rajaynayaa inay dhalinyaradu ismuujiyaan oo ay ka mira dhaliyaan oo ay ka gudbaan qabyaalad iyo qoqobkii ku xidhnaa oo cid mateli karta ay maanta saxada keenaan. Ugu dambeyn gudoomiyaha urur siyaasadeedka aasaas mudane Caydirus Aadan Garwaaf ayaa ka waramay ururka aasaas waxa uu taagan yahay, isagoo oona ku dheeraaday doorka dhalinyarada Soomaaliland ee ka muuqashada fagaraha siyaasadda. Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa taageerayaasha ka soo qayb galay xafladda daahfurka urur siyaasadeedka aasaas. Waxaan halkan maanta kala hadlayaa dhammaanba haweenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Fariin baanan u dirayaa, fariintaan u dirayaa maxay tahay?
فريتانو ديريا واحا ويان وارتوان سنوود او سو سودا مانتا الباب كلاغا فوراي ايدي ودانكا وغانكيدا كا قيب قادان لهي الباب كاسي نصيب واحا ويش ايدي الهي كعسومو اسبدل ما دارو الا لو بريرو اساس وحو تاغي هي اساس وحو تاغي هي انو لبا سوالود كي جوابو سيدينو ودا نولانينا innagu hadaynu reer Soomaaliland nahay sidaysaa duugu noolan walaanaya marka aynu doonayno inaynu ursaasadeedkeena aasaas maanta umada u soo bandhigtino aragtidiisu waxa weeye warwada ku hinooga baahan yahay horumar horumarku wuxuu ka yimaadaa dadka dadkuna daayar ciidamisu u baahdaa inuu horumarkiisa keeno dhibaato waxay ka taagan tahay warjiilkii isbeddelka keeni lahaa noloshiibay la daalaa dhacayaan meel baanay ku dhiseen waanay ku adkaatay inay ka qaadaan waxay u baahan tahay horumarku sacrifice nafur buu u baahan yahay dubdhiska dadka iyo dalku waxay nooga baahan tahay in wax soo saarka dadka iyo dalka dhinac looga soo wada jeesto kuma yimaado asxaabtii waa looga waqtiyadii ka dambeysay waa looga war marka la doonayo isbeddel in la sameeyo ama wadada khaldan buu raacaa oo waxa sabab u noqotaa dadku gacantooda u galaa aan ahayn ku isbeddelka horseedii ama uu badhaadhaa oo waa lagu liibaanaa oo wuxuu noqdaa mid dadka iyo dalka horumar u keeno oo gacantii wanaagsanayd buu ku dhacaa haddaynu doonayno inaynu ka qayb qaadano doorashooyinka soo socda war waxba la iska siinayo waa been weyn dhalinyarta reer Soomaaliland waan la hadlayaa oo sheegayaa waxaan leeyahay wax la isasiiyaa ma jirto waa wixii la kasbado kasbasha waxay ku timaadaa tacab iyo dadaal war maanta dowladnimada aynu raadinaynaa maaha dowlad reeraa reernimo weyna ka fiin kari waayey xaashi weeye war isbeddelka dalka ka dhacay dhalinyartu way curduduubnayd way cabursanayd waxaad ka garanaysaa siday golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uga soo dhex baxeen maxaynu doonaynaa inagu inaynu saamo ama muunad u noqono war waxaynu doonaynaa aasaas diyaar u yahay musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka inaynu bannaanka dhigno codkeenna iyo cududeenna ku dhisno taasi waxay inooga baahan tahay cadaalad iyo dhiiranaan war uma baahna guryaha in la fadhiyo way ugu imanaysaa dhibaatada dalka maanta ka taagani qofka shaqaysta ee nolol wanaagsan haysta xaqiiqu way gurigiisa ugu imanaysaa intii munaasabadda ururka aasaas socotay waxaa lagu soo bandhigay sida dhalinyarada haldoorka ee Soomaaliland ugu baahan yihiin inay door weyn oo muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda dalka. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee SBA TV, Hargeysa.